بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحن كغه هدليا هلا هذا مركوره وحن ملينيا دد بدن كوم جيران بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مركو غور سوى إذا كره لقلنيا ساعد كدبانري مركا almost الله بس ساعد يبرب كسر حتى وقت جي أبلن تقبتي وأذكرها مسؤول سنة يدتك أو رئيسني ونسيرها العين أو مسؤولها برنامج عاو وحن كسر قادنا يا أنكجها ليا waxa kale oo idinka raali gelinaya sheekhi arintii balbalayti aan rabay inaan ka wareysto safar buu yara galay degdeg ah sadaqadii uu ururiyo marka barnaamijka insha Allah ta'ala weekendiga soo socda baan u dib dhigeyna waxa ka hadli doona mushkilada Soomaalida iyo Oromada isay ku bilaabatay Brito la hadii Rabbi idmo sheekh Xurseed Nuux oo masjidka Columbus Mareykanka Mart Imaamka sagaalka fiidnimo saacadda Afrikada bari kuna beegan 7 fiidnimo saacadda Yurub ta dhexe kuna beegan 6 fiidnimo saacadda UK waxa kala oo maaragtay in uu sheekhu ka hadli doona si faahfaahsan mushkilada dadka balbalayti Soomaalida ee ormada ku dhaxnool sidii xaaladu ku bilaabatay iyo dhamaan arrimaha asaaga si faahfaahsan uga hadli doona sheekh kala waa asaguna oo South Africa jooga baa ii ballan salaamaanta asaguna safar buu galay laakiin waxaan kaga hadlaynaa barnaamijka Derby idmo oo sababta u dhahday ahayd walaalkay oo Mareykanka jooga rabay inaan wareysto barnaamijka caburinta dadka ee Cabdiile uu isticmaalo oo wareysiyadii hore iyo in badan wax ka soo qoray laba sibaan iri qaar cabsigelin iyo ceebayn labadaan nooc uu isticmaalaa waa cabsigelin iyo ceebayn oo qofka aniga boo iga soo duubay riwaayada uu ka sameynayo in waalidkii uu qasbayo xaynaya in waalidka iyo ehelka uu ku soo xaynaya oo maartay oo lagu qasbay inay hadlaan oo ku soo xayaan marka labadii dhacday ugu dambeeyay tiran malaha ceebayntu ciqaabtuna waa anaga iyo dad kale badan baa tusaale waa laakiin labadii dhacday ee ugu dambeeyay ceebaynta aha oo midna lagu la kaxay walaalkeen Samatar Amiin Bade minna lagu la kacay Cabdirsaaq Ugaas Gamaadiid oo UK degan oo xalay ahayd hooyadii qasab lagaga hadalsiiyay magaalada Goday yaan jecelahay inaan wareysto marka waxaan ku horeynayaa Samatar hadii Ilaahay yiraahdo oo inuu weydiinayna xaaladda ayse ku bilaabatay marka Samatar baan آه.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حتى أنكو أركا دمانتين وأن دي سلامي. السلام عليكم. قرآن الله سأدو ما إيغو قاربان أركا حد. السلام عليكم مركا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دمانتين بأ آد بان دي سلامي. ورادين يا أمين وسوينا sida ku sheegay samatar moobilka kala wareeji sida ka dhig insha Allah taala sida ka dhig babaca sidan ha ka dhigin sidan ka dhig hadii ilaahay marka adalo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh samatar aad baan ku salaamu alaykum may maqasha si fiican baa lagu maqlaa walaal waan ku salaamayaa marka hore محمد network inuu ka xun yahay meesha uu joogo network ku yar xun yahay marka ma uu maqlayo cabdirasaaq haduu diyaar yahay waxaan codsanaa bal cabdirasaaq inuu soo codsado insha allah cabdirasaaq diyaar ma waan ka xumahay waxoogow farsamada laga yaabaa dadka inay maaragtay in badan waxaan arkaa tv-yada soomaalida oo markii dadku ay la hadlayaan baa waxay yidhaahaan tv-ga ka fogee oo codka gaabay marka waxaad moodaa inaynaan badanaa fahmin cod maliimiya aniga ani may maqashaan haddaadi maqashaan aniga waadi maqashaan marmar aniga waad maqsaamiyaha marka bal haddana waan ku celinaynaa samatar ayuu soo galay waxaan rajaynayaa caawa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu aad baan kuu salaamayaa cabdirashiid وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أدي سمعت البرسوم هي من كلام صباح هاي من تكتيك ما كلا تيا. ماي أنا كتكتيك ما نما هين عيد عبد واحد ويان. صح وي. نما كسر بينا ورئيس طو لكن ما دام تصدق الشيء. الوقت ما قصينا يا بل هي فكر كاجي يو مارت. سادو أريتي. برنامج كان عبين تا دتك عجلة ده على قصة دوبة يو أخلاق رمضان. قار كل ما ده وان كرابة. tu maalo anigii dad kale naga soo sameeyeen oo wuxuu ma sifayn kara xataa aad u akhlaaq xumayd wax dhaqanka ka baxsan afka la soo mari kara ahay sidaad u aragtaa dhammaan waan salaamayaa shacabka meesha ku jira rabi raalli ahaan ka ahaado si gaar adaan kuu salaamayaa cabdirashiido waxaa weeyaan horta waxaan umaleynayaa qof deegaanka kasoo jeeda oo deegaanka u dhashay oo yacni islaam ah oo waxa ka jira ogeyn inuuna maanta jirin baan ogahay waxaan aad iyo aadna ugu faraxsanahay dhalinyarta baraarugtay ee adigu hormuudka u tahay ee arintii yacnihi cabsidii ka baxday ee fulaynimadii ka baxday ee wixii yacnihi caburintii aad mooda dhalintii dibadda joogtay inay xitaa ka baxda waayo maanta waxaad arkaysaa kuwo iyaga taageersan iyo kuwo kale oo taageersan oo barnaamijkan waya daawanaya berigii horena waxaad arki jirtay xitaa qofka hadduu fanaan isla ahaado qofka kale mucaaradka waa la xidhi jiray wax kale iska daaya cajaladan
maanta in ay sii faafto waxaa daree waxaa ugu wacan oo maanta dadku wada ogaadaan dhalinyarta bay cabsidii ka kacday, laakiin tu jirta bay ahayd. Waxaad ogeyd jeel ogaadeen wixii ka dhici jiray shirarkii 2013-kii, nin le gabadh walaashiya kula macdantay bar ku leedahay, anaa waxaa ku sameeyey, laxbaan waxaa ku sameeyey. Marka tii ayaa maanta dadku dareemeen oy arkeen, oo yacni yarkan samatar iyo adigi iyo dadki iyo faa'iidada kale oo social media oo TV yeeshay. Marka arintan deegaanka ka jirta, wax aan diinta islaamka ogolayn iyo diinta kristanku yuhuuddu xitaa aan ogolayn baa ku dhaqan ayaa ay weeyaan. Qof islaam ah oo qof masaakiina intuu soo istaajiyela waxa iyo waxaasaan sameeyey, gabadhana waxaa ku sameeyey, oy gabadhiina leedahay waa runtii uu igu sameeyey, isagaa igu sameeyey, macdantaydaa nabar saasa ku leeyahay ogaada, waa wax qof kasto islaam uu argagaxaya. Waa meelahu qof kallifaya inuu qofkii hadli waayo, qofki inuu caburo. Marka aragto ehelkaaga iyo faamilkaaga wixii lagu samaynayo, qofkii waxaas ku argagaxaya oo jirku ka didaya, oo islaamnimadii wax ka fog weeyaan. Marka dhalinyarta waxaan ku waanin lahaa in ay horta ogaadaan inay tahay inuu qofku fikirkiisa ka hadlo, uu beejkiisa ka hadlo, inay qayb xorriyadda ka mid a tahay. Su-aal baan rabaa, yacni inaan dadka inaan waxaan rabaa wax yaro ifi. Ninka deegaanka haysta ee cabdi la yidhaahda ama cabdi iley, kismaayo ma tegi karo, jigjiga ma tegi karo, muqdisho ma tegi karo, jabuuti ma tegi karo, maxaa sababaya? Waxa ay xorriyaddu tahay buu arkayaa. Shacabkiisu in ay xorriyaddu ay marka ayna xorriyad haysanin buu ogaan karaa. Laakiin qofku markuu deegaanka joogo ma dareemayo in uu xorriyad la-aan yahay. Qof qof yar maskax lahoo aqli la mooyaane, dee xorriyadda muuna arag qofkii. Markuu xorriyaddii arko, qofkii dareemi lahaa inuu xorriyad inay jirti in kale. Marka dhalinyarta waxaan kula talin lahaa in ay horta way aaminsan yihiin, qof walba wuu aaminsan yahay in deegaanka dadka joogaa ay salciyaan oo dad cabursan oo maskaxdii laga haysta ay yihiin. Cajaladahana waa wax jira weeyaan, qof kaf lagu tuurayo, qof mas-uul oo ama yacnihi garaad oo candhuuf lagu tufayo hoolka sayidka, la nacalaya isagii hooyadii, sodoh nin horteeda lagu wax doonto lagu samaynayo, waxaas waxna soo daashaday oon soo aragnay oo na soo dilooday weeyaan. Uma malaynaya dhalinyarta deegaanka ka soo jeeda jaaniskan ay maanta haystaan, wallaahi billaahi haddaad ka faa'iidaysan weydaan inna idin soo maraynin. War anigu waxaan taageersanahay shaqsi ahaantayda, iska daa beela shiraya e nin keliya oo naftiisa u doodayo oo keligay la idulmiyo anigo keligay a ka mudaharaadayaan anigu taageersanahay. Iska daa ururi iyo beeli iyo waa meelo waaweyn, nin shaqsiya oo la yacnihi aniga gaari dameerkii aan ku dhaansanayabay nayu boolis waddadii aan ka dhaansanay iga xidheen oo doodaya haddaan arko waan taageersanahay. Waa nin dulmi diidan, waa sheekada xali jeedaysa lahayd gaadhiga hadduu markuu ila riixaya taayirka qabanayo, tusaale fiican weeyaan. Waa un isku ujeeddadu waa isku dhan un tusaale yar baa ina siinaya. Hadda oromada ninka haysta naasriyad adigu gobolka oromada madaxweynaha ka ah iyo kan waari ayaa heshiisiiyey, labadoodu hadda waa isku dan. Maxay ogaadeen dadku waan ka xumahay koolba isoo galay koolba isoo galay. Marka waxaan jeclaystay labadaa nin, ninkan maxamed jawaari la yidhaahdo iyo ninkii kale ee meesha haysta, ujeedkoodii isku meel bay noqdeen. Dad waxay noqdeen danaha shacabkooda u danaynaya. Maanta ta keliya in wata waa maxay? In walaa on elef, walaa jidwaaq, walaa shaqsi kale oo doodaya. Ujeeddadu waa undulmidiid. War markuu albaabka hore kuu furmo ayaad ka kala dhaca, ma gelsa u kala korreeyaan baa la qaadaa. Dad on elefaada markaan fiirso kale ala waxay ku mashquulsan yihiin Itoobiyana gumaysata, Itoobiya kana samaysa. Warbal horta albaabka yuhuudka ay Itoobiya soo dirsatay iska fura, kadib Itoobiya wax isula taga. Ama war qof kastoo Soomaaliya wuxuu kuleeyahay maanta Itoobiyan baa tahay, waxbana kuma qabtid. Haddaad doontaan shacabka u daneeyo nabadda qaato, Itoobiyanada saytaha ku qaato, bal mucaarad aan lahayn maanta qari juqood iyo ilaa iyo abaaqarow oon mucaarad lahayn, bal nolol si aad ku geli lahayd Itoobiya maxaad uga baahan tahay? Marka iyaga laftirkoodu in ay dadka badbaadiyaan oo jaaniskan 2018-ka dhalinyarta kacdoonkan inuu joogsanin, mas-uuliyiinta siyaasiyiinta oo qaashuna ay dhalinyarta u horseedaan nabad, marka anigu waxaan idin leeyahay dhalinyaray, qof kasta oo hadlaya maanta oo ka hadlaya dulmigan, ku taageer in aad garab siiso ood garab istaagaan walaalayaal, ha cabsanina maanta.
in mid mid la idin ugaarsado oo family family iyo qoys qoys la idin ugaarsado waa idinkan kala jeeda. Hal mar haddaad qofkii aad barigantaashaan oo taageertaan ayuu ku hagaagay. صح سؤالك وحوي صوت و تا غرينا يا ما و بيكسن يا امي سمتر او كلي اني او كلي عبد الرزاق قباديد او كلي وحي تهي ما دام ددكي كلي امسن يهين ام ايل كنا و بيكسن يا marka سو لما اورن كره حتى ددكو ودا حدلان و حقود الراسان حقوق دودا ميل لغا قبطه وما له ددكو دم ودا حدلي ها هي ان وحا جيره ان nin aad ugu dhundulelaa tahay deegaanka aniguna sidoo kale new borders ila soo xiriira oo igu booriya igu dhiirigeliya wallahi new borders ila soo xiriira igu dhiirigeliya in aan barnaamijkan wadno in aan yacni fashilino in aan qof kasta oo dulmiga diidan in aan inay tahay isgarabsada war dulmiga shakhsi shakhsi ha uga doodinay idinkoo group group ka dooda wallahi new borders baa idhaa wiil new borders oo wiilana mas'uula oo gudoomiye degmada in aan magaciisa sheega ma rabeen ayba ila soo wadno hal mar ayaan ولا صوب عن مرة يا مرة بقى عبد الواحد عبد الواحد هو وان سكب وان سكب وان سكب لو قري قف يسوى عي هذا في عم بتسكت إن شاء الله تعالى أن نتي كويس يسوى عي إنك صوت تلفون كلها يو هو أركا قف يسوى عي هنا لايف كجرو وحنور الله هيسوى عين هذه على مارتي وحول كل جديد أدبل ما سنت عبد الواحد حاجة سوق بقبيني هل سؤالك سوق بقبيني هل كف تقسيم سوق بقبيني وحويان لنيرتها luuqa inta nooga hambalyeynaya ee luuqa hawshan leh luuqa iska daay iyo private ka aan naga hadlaysan hal mar banaanka iskeeno hal meel aan ka soo wada kas ka wada hadallo rabbi ha ku sharfo cabdi rashid hore u socaan ku leeyahay hormuudka dhalinyarada tahay assalamu alaykum alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh aad baan maasin tawala insha Allah taala dad dhalinyaradu ku xisaabisan waad maasin tahay wuxuu oday baan ahay laakiin waa dhalinyaradan waa la qabsanayahay salaam alaykum عبد الرزاق ما سوق ورنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عبد الرزاق أهد بنكو سلام يا ولد وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبد الرشيد سلام يا ورزيتي aad baan loo fiicnaa alxamdulillaah dhamaatay adduunka dhawaa laga maqlayaa bal marka hore waxaan jeclaan lahaa inaad dadka isbartid meeshaad ka soo jeedid meeshaad ku nooshahay iyo dulmidiidnimadaada walaal cabdirashiid aad baa masanta aniga waxaa la yidhahdaa cabdirasaq gamaadiid waxaana ka mid ahaa qolada isbaldaldoonka oo long time adigo eega hadlo waqti ay 3 sano kusii socoto marka waxaad moodaa un waan la kala dambeeyay in lisa soo wada gaari doono waxaan deganahay ingiriiska magaalada Birmingham marka taariikhdayda oo kooban waa intaa walaal aad baad umahadsan tahay waxaan ka sheekeeyay in badan oo qoray ama live-kaba ka sheegay maqamad cabdiile waxaa ka mid ah qofka inuu cabsi geliyo oo uu ehelkiisa xiro oo uu sidii gangistriinta ama maafiyada oo kale hostage u qabsado uu ku yiraah aamus haddii kale ehelkaaga aan xabsi dheer ku xukumaya ama dilaya haddii taas uu socon weydo inuu ceebayn bilaabo oo waalidkii iyo qaraabadii intu soo shiriyo uu cajalado mataqaana qasab kaga soo duubo marka bal inta aada u garatiya hadda ugu dambeyso senator adiga kugu dhacday bal waxaad ka ogtahay horaan iyo dhaqanka goortuu bilaabay iyo siduu ku sameeyey bal waxaa iga faafaa noo faafaa walaal sidaad u sheegtay waa runtaa maamulka suuban dabeecadaha lagu yaqaano waxaa weeyaan qofku inuu waa inaad iyaga aad ammaanayso ama aad la jirto haddii aad kasoo horjeedid ama fikrad kale aad aaminsan tahay oo qaabab kaleta aad u hadlayso oo iyaga aan lid ku ah sidaad sheegaysid baa la sameeyaa waxaa la sameeyaa qof walba gobol buu ka yimid ama dad baa yaa garanhaya ehelkiisa iyo xigtada ah ama maamulkooda ku jira yaa loo soo adeegsadaa marka waxaa la isku dayayaa in dhibaatadaas lagugu sameeyo oo lagu yidhaahdo waxaad wadid jooji lagu hanjabo reerkiinii ama dadkii xaggaa kaa joogay in la gebagabeeyo oo loo hanjabo oo lala leeyahay waa ladin xirahayaa sababtoo ah ninkii saasay saas ahaaba waxaasi waxaa ku dhaqmay marka arrintaas waa arrin caadi ka ah meesha in runtii xaqiiqatan
qowmiyada badan anagu Itoobiyaanu deganahay, Soomaali haddaan nahay, qowmiyado badan yaa nala degan meesha oo kala duwan. Dibadaha sideen oo kaleeto way joogaan, meel walba joogaan, wayna ka hadlaan meeshan meediyaha Tigre, Amxaara, Oromo, nim aan mucaarad iyo muxaafad ba qofku sidoo doona u hadlaan. Laakiin dhibaatada innaga ina haysata adduunka meel ay ka jirto umalayn maayo, dee qoladii Facebook iyo waxa samaysta qudhigooda in loo sheego la yidhaahdo bahalkiina meelaha qaarkood lusan yuu dembi ka yahay marka la isticmaalo ah maxay tahay marka walaal, arrintaas waa arrin jirta oo xaqiiqa. Waxaa xusid mudan oon jeclaa dadkan inaan la wadaago ninka Gimbot 17 ama Gimbot 17 jabhada mucaaradka axmaarada haysta ama hogaamiya, waa jabhada humaysan sida oo nala walaalkii wuxuu huteelo ku leeyahay iyo reerkooda magaalada Addis Ababa. Faamiligiisuna ay degan yihiin, maalin baa la xidhay maynaan maqal, maalin baa la qabtay maynaan maqal. Dadka oromada hogaamiya ama jabhadahooda goboladooday degan yihiin iyo Addis Ababa, maalin baa wax loo dhimay maynaan maqal. Marka soo lama odhan karo Cabdisaaqow, sharciga Itoobiya inagu baa sheeganayne sharciga Itoobiyada kale laguma dhaqo, ama Itoobiya ba laynooma aqoonsano, second class citizen ba laynooma aqoonsan yahay. Ina adeer dad mahadsan tahay. Horta waxaan anaga aan iska dhigayna ma ahan waa geographic ahaan adduunka anagu waxaan ka mid nahay, qofku sidoo doona u arka mugta marka, laakiin anagu dad Soomaaliya oo dhulkaas maanta marka maabka adduunka laga hadlahaya ka mid baa nahay, waddankii nidaamkiisii wixii ka mid nahay, laakiin waa suurtagal maamulkii de marka la dhaadhicinhaya arrimahan inayna soo gaarin waa suurtagal, sababtoo degaan walba dhaqan buu leeyahay iyo gooniba wax buu leeyahay. Laakiin wax in laga guuro u baahan weeyaan oo ma garanaysaa sida adduunka kaleetaba looga dhaqmahayaan, xaq waxaan u leenahay annagana inaan meediyuhu waxba musahay waxba ma khaldiso ma ogid. Marka waxa weeyaan inaan gaadhno waxaan jeclaan lahaa bal dacdadii ugu dambeeyay hadda iyo kuwii ka horreeyay dhibka adigu kusoo gaaray intaad dhibaatada iyo dulmiga aad ka hadlaysay, bal kuwii horena soo koobtii oo ugu dambeysana insha allahu tacaala bal ka hadal bal hadda iyo dhibabkii hore ee family iyo reerka kasoo gaaray. Waxaan jeclaan lahaa inaan la wicin Cabdirasaaq, dadku aad bay kuu soo wacayaan marka laifka ku jirtay soo wacaan marka messengerka la iska bixiyaa intaad laifka ku jirtay. Waxaan ku weydiinaya dhibka adiga ehelka adiga iyo ehelkaaga laydin geystay intii aad bilowday inaad ka hadasho dulmiga Cabdi Ilay uu ku hayo dadka Soomaalida ee 6 milyan ah ee dal iyo dibadba u caburiyey, taniyo goortii aad bilowday 3 sano ka hor dhibka kaasoo gaaray ama tacadiga lagu geystay adigiyo reerkii ehelkaaga, bal ii sheeg oo iyadoo kooban insha allahu tacaala. walaal cabdirashiid, waxaa weeye haddii aan waa marki labaad horta u dhibi ugu dhaco mar waxaa u dambeysay darraad maalinkii darraad ahayd, waxaa ka horreysay maalin abaar hadda laga joogo sanad waxaa laga joogaa baan maleynayaa, waxaa dhacday hooyadii baa hanti wax ka samaysanaysay meeshan magaalada Guday la yirahdo anigaan ka soo jeeda, marka inaan anigu qolyahan isbedelka maadaama aan ku jiro wax qorayno inta badan aragtiyihii aad gudbinaysid wixii aad umalaynaysa dadka inuu wanaag ugu jira ma aragta, ama aad sii sheer garayna ama adiga qudhigaada aad wax qorayso, yaal marka farta ka qaaday waxyaal guryo ay dhisaysay yaal yaa xarig laga saaray oo laga xidhay oo la leeyahay ninkii noocaas ahaabaan yaan ku haysanaa. Marka adigu waxaa lagu qasbay aan soo hadlo videoyo duba raalligelin bixiyo waxaasoo dhan maana sameyn, laakiin waxaan u sheegay inaan faraha aan ka qaadi doono oon ma aragtay waxyaalaha aan qorahay, waxaan aaminsanahay waan aaminsanahay waa wax ku jira uurka mogtahay, laakiin wixii aan qorahay aan ka joojin doono si ma garanaysaa hooyaday aan u badbaadiyo. Marka doorkaas saas bay ku dhacday, waana la daayay waa loo fasaxay. Kabacdi aniga howlahaygii tartiib tartiib maan isaga watay, waxaan ka tanaasulay ma ahayn, mar labaad baa haddana laygu soo labakacleeyey oo durraato waxaa la leeyahay qoraal maalin la witaa aan soo qoray, waxaa jira shir baa wuxuu ka dhici doonaa saad u ogtahay Mareykanka 7-ka bishan, shirkaas waxaa weeyaan dad cadaalad sidan oo kaleeto cadaalad iyo midnimo iyo sinaan doon ah oo dhibkan meesha ka jira ka gadooday ama ka dhiidhiyey baa yaa shirar qaban doona, dadka la isugu yeeri doona gobollada iyo kasoo jeeda dhulka aan ka imaanay.
marka kaas baa waxaan ku yiri warade Shabeellaani meel dhahan ka imid Shabeelle dadkii ka jooga waddankaas ha ka qayb galaan, yani taladaa baan soo jeedinayay qaab noocaasa. Markan labaad ayaa lagu maagoo laleeyahay ninkii wuxuu samaynhayaa xoolihiisii bu faraha kula jira oo mar labaad baan hooyadeen la weerar waxa weerarahayeen anigu ninkaas sheegaysa madaxweynaha meesha kaas maba naqaanaba, laakiin gobol walba waxaa loo diraa dadka mas-uuliyiinta ka ah ama maamulka ka ah. Marka dadkii maamulka ahaa ama sheegan haya wasiiro ama maamulkii gobolka ama degmada yaa u tegay maamulka meesha qofka ka imaaday maamulka maamul baa ka jira, ama dib rusha ha noqdo ruuxu gobol kale ha laga soo bedelo ama gobolka ha u dhasho. Marka dadkaasa yaa weerar haya reerkii, adigu ruux ku garan hayo waa dadku garan hayo kula dhashay waxa gacanta kule. Laakiin amalku hal meel buu ka soo fulaa, ninka Cabdi la yiraahu ka soo fulaa oo sistemkii nidaamka sameeyey sooma. Hadii wixii o dhan kolley waa lasa sii hoos tagay, sidoo kale tuulo gobol deegaanka imaan federaalkii weeyaan. Marka wax aadan aan laga ogeyn jigjigo kaleta maamulka horantiisi maadaama kale lagama fulin karo waa wax laisla wada ogyahay. Marka waxaabaa ka jira Cabdirashiid oo ha marka saasay ahayd. Hooyaday iyo laba wiila baa jooga meesha, waa lasoo qaadahaya dadna. Marka waxaa lagu qasbayaa in la gabagabayntana waa hadla xidhi, kabacdina wax ku qasbahaya ma aqaano, laakiin in lagu qasbahayo inay videoyo soo duubaan adigaa marka waxaa lagaa saarayaa xerada reerka, waa lagu dayrinhayaa oo kaleeto. Habaar baa laga yaabaa in dusha lagaaga soo tuuro waxyaalahaba marka dhacahaya. Deedna suurtagal dadka qaarkood in la xiro ama laga qaato hantida. Marka walaalo waxaas baa ka jira meesha, waana arrin aad iyo aad u foolxun, sababtoo ah waxaan aan isticmaalayn qof hortooda ilaahay baa maar garanaysaa yaa xor ka dhigay qof walbo bini aadana. Wixii aad isticmaalaysa inaad qofka u caddaysto u ku hadlo, waxaan aniga in walaalkay loo qabto, sababtoo ah aniga walaalkay isku aragtay. Waxaa laga yaabaa walaalkay inaanan isla hadlin basanada waxaan aaminsanahay darteed uu yidhaahdo waxaan gaal iyo islaam baan kala lahay in kala wareeji. Marka dadkii nooca ahaa in maaragtay haddana adiga arrintaadii loo kadeedahayo oo loo dhibaataynahay waxaaba marka ka jira inaadan wax u baahan in laga guud ahaan markaan isku soo wada doono in laga gudbo waddankeen inuu gaaro ceer dadku ay hadli karaan xoriyad alqowl baa la yidhaahdaa, ay dadku hadli karaan media waxa loo sameeyeyba dadku waxa weye social media layiraha dadku inay ku hadlaan oo dhibaatadooda laga gudbiyo. Inagu fariimwadayaal baan amasanta sababta uu u diidayo dadku inay hadlaan waa tacadiga iyo dulmiga uu ku hayo dadka gardarada uu ku xidhayo, dadka gardarada lagu dilayo. Maxaa yeele haddaad ka hadashid dulmigii baad banaanka keenaysaa asaguna qulankaasu qarinayaa sooma. Horta in adeera waddankan oo dhan Ethiopia la yiraahdo kasoo jeedo aniga waddankayga iyo anigoon caayin mucaaradna aan ku ahayn, laakiin wuxuu ka mid yahay toddobada waddan ee adduunka ugu xun xagga saxaafadda. Marka laakiin inuu waddanka hadda isbeddel baa ka socdo, wuuse soo furfuraya kacdoomaha dhashay waaweyn oo aan la hor istaagi karin. Khasab markaas waxaa lagu yahay in meeshii horumarka ay taagnayd in laga soo durkiyo oo dadka xorriyada yaa imaanhaya ma garanaysa marba meel bay taagan tahay. Marka waa run wax badan baa meesha ka dhacay tacadiya. Haddaan kugu soo noqdo, waxaa lagala wareegay wiigan ayadana Cabdisonkor walaalkii hoteelkay lahaayeen, bal arrintaa ii faahfaahi see ku dhacday iyo sababta loogala wareegay Cabdisonkor oo wasiir kasoo noqday guddoomiye gobol kililka walaalkii hantidiisa see maxaa loola wareegaya maxaa iska galaasay walaal? Horta arrintaas Cabdirashiid waan ka xumahay mahayga, laakiin waxaan ku hayaa nimankan toddobada nimanka ragga ku jiri jiray guddiga fulinta ee dhowrka ahayd jooga Addis Ababa, hantidoodii iyo guryahoodii inay ku yaaleen jigjiga oo kaleeto in lagala wada wareegay yaa jirtay qaarkood, iyadoo waa lala wareegahayaa ama waa lagu dul wareegahayaa laleeyahayna waan ogaa. Waad ogtahay ninkii ahaa dadka qaarkood sidii Cabdullahi Ethiopia oo kaleeto gurigiisa in laga dhigay meesha dadka lagu daweeyo lagu duro, waa inaad ka wareysaan umaleyn midaas. Laakiin tan laakiin guday ma hayo, laakiin dad guryo laga hayso waa dhici karaan inay jiraan. Aad baad umaadsantaa hawalay soo xaqiijiyey, weliba sawiraha layga soo qaaday waa soo dhigi doonaa haddii ilaahay yiraahdo maalmaha soo socda.
شاء الله. labo waxba marka dardaaran intaada ka bixin shirka من يابلس كان على تدوير لواتانكا شعب كي ديغانكا او غريهان فكره ذاك اللي دوانا السياسات امسن لكن كل ميدو بيدو المدين نمو سيادو عركتا شركاس لا ديرا وح والبقى عدالة السنانتا لا تدى ماشا كجرتو ان لسكا قادو تاغير هاي انا وحان قبا ان لتاغيرو انا ماشا ما جوغي دي ان جوغينا وانتقي لها كيف قال لها وفكر كذا الروح انا اتكلم بتت كي حق وضع من وناك وضعنا ان التاير ولا قرب ستايل وارن ادي هذا مهم مركز مركز حكو بورنا يا ماشي جوي ده كسو شيء ده المجال ده كان ده اللي قال لك راح لاقي قال له هذا ما صدق يا ابو مسدح باقا انا وحنا مرينا انه غاري دد كلن اللي كيف غلان دول ميغا اي ودا ديدان وباقا دو في عن مدة ugu dambeysan ku soo gabagabeeyay waxay tahay dhalinyarada dal iyo dibad maxaa ugu baaqi lahayd maadaama hadii kali kali la yahay adiga iyo aniga iyo ehelkeenna la taagad garanayo maxaa qiilaa dadka badankood ina taageersan ama fikirka dulmiga arka ee aamusan ee cabsanaya isqarinaya ama maartay lugta dib u dhigay waxaa soo socota comment ma bixin kartaan ama ina cala shaa ma fiirsan kartaan live yaa noloshaadi waxa sameeyneysid in lagu tilmaamo iman doonta marka waxaan qabaa dadkan dhalinyarada jiilalka la naga yar yar far badan ba jira waxaan idoo dadku hal waxa way wala target gareen kara wala dhibaato waa loo geysan karaa laakiin marka idinku oo dhan kulligiin aad garab samantay inaad socotaan oo hadlaysaan lama weerari karo xabsiya ma umaleynayo malaayiin baatina ama dhowr tobanaan kun qaada inay jiraan oo dadkiino dhan lama wada xirxiri karo marka waxaan aaminsanahay inaad hadashaan cabsida la iska daayo ilaahayna ka cabsataan dadkanna waa dadkiinnii waa idinka way wixii inay u hadlaan loogu talagalay waad aragteen soomaaliyada walaalaheenaheeda burbursanayd maanta dadka usoo kacay dowladdii alxamdulilah way soo noqonaysaa waxaa ugu badan waxay ka taageeraan meediyaha iska dhaafa cabsida hal mar bay qofka nafta ka baxdaa laba goor dhiman miisid marka idinkoo waana idinka waqtigiin idinka la rabay inaad hogaamisaan waddanka dad kaleeta ilaahay cirkan uga soo daadin mahay marka cabdirashiid arintaas aad iyo aad in loogu dhiiriyo dhalinyarada yaryarka ah ay hadlaan ku dhiiradaan ka hadlaan aniga weliba waxaan qabaa waddanka intii ay la aado xataa ma garanaysaa in lasoo duubo waddanku inaad hal TV buule TVgiisana maanta aad fiirsato hal war hadaad fiirsato marka dabeetan hees baa soo geli waa iska bedeli marka in waddankii la aado oo dadkii af loo noqdo lasoo duubo programyo dadka la wareysan hayo dad gabyaa baa jira dad xikmad leh baa jira wadaadaa jira ma garanaysa waddankan idinkaa iska leh cidna marti ugama tihiin marka arintaas warbaahinta aad iyo aad in xaggeeda dadkan waxaa way kulli marka aad live soo gelisidna soo wada galahayo wax fiican markaad sheegtayna kulli way wada akhriy koolka kalena wada kala dhumanhay war idin ma arka haye ilaahay ma ahan ruuxa cabsida iska dhaafa oo xaqana taageera dadkiina idinka usoo maqane waa inaad u istaagtaan aad baad walaal uma santa aad iyo aad baan kaga mahadcelinay cabdirasaaq insha allahu tacaala waxaana kugula dardaarmayaa cay meel duleysha kaa geli mayso si walbay ii soo caayeen aniga iyo dad kaloo badan oo hadda boqolaal baaban ku dhownaan waxaan male boqol waaban ugu dhowyaha dadka hadda soo caayaan tiradii waa ku badatay marka mar dhow ayinkaa ka daadi doonaa marka waxaynaada dheg jala ku siinin af haytama ninkiisa ku yaalaa qofka aad tahayna waa la ogyahay iyo sharaftaada marka aad iyo aad baan kaaga mahadcelinay cabdirasaaq ugaas gamaadi waad mahadsantaha walaal aad baad masanta walaal asalaamu calaykum watulah samatarow kuma arko walaal maaday socotan baan u maleynaya anaa kusoo dalbaya samatar baan wareysanaya hadduu khadku u hagaagay marka wax yar iga raali lahaada intiina kale insha allahu tacaala waan siin doonaa barnaamijka waa barnaamij aynu mukhraati ka wada nahay marka bal samatar had moodaa
السلام عليكم صوت الرحمن مرنيا هذا هو المقصود أهلا مرنيا بكم سلام يا حد مرنيا إني أوكي هاي سوما هذا هو أوكي وانكم مقلا هوا الله مقلا دمان تيم بواعد السلام يا جديين ملك استوى شوكتان دول مديد عدال دون سبدل دون انتي نبواعد السلام يا وحن آدي دي مكبو يا idinku baraarujinaya idinka mahadcelinaya sida wanaagsan qiimaha iyo qadarinta leh iyo sharafta leh ee isku duubnida iyo midnimada wadata ee aad runtii dhammaan dadka dulmidiidka ah cadaaladoonka ah isbeddeldoonka u garab istaagteen sida aad isugu duubteen nin kasta oo la cambaareeyo nin kasta oo la caayo nin kasta oo la rabo in la bahdilo sida gobonimada leh eed isugu duubteen wax xusteen nin naga mid a haddii wax loo geysto in dhammaanteenba loo geystay arrinka mahad guud ah mahad guud iyo mid gaargaar ahaaneed qalbiga mid ka tilid baa idinku mahadinaya cabdirashiid cali shucaac waxaad ka mid tahay dadka indhah dhegah kuwa halgankan waxaanan kuu sheegayaa inaysan dhici doonin in nin inaga mid ah haddii wax kasta loo geysto uuna halgankan ka istaagaynin waxaa tusaale kugu filan habeenkaynu bilownay malaha waxaan u malaynaya 4:3 habeennay tahay 4:3 habeen waxay la mid tahay 4:3 sano waxayna dadkeenu qaban karin inaanu qabannay marka waa mahadsan tahay aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa amiin waana runtaa dhallinyaradu dhulka kasoo jeedee dibadaha eed ka midka tahay waxbarata ee adduun xora aragtay inay isku duubni muujiyaan iyo midnimo ayagoon qabin iyo aragti siyaasadeed u fiirnaynin dulmigana ay wada diidaan ayna dalbadaan cadaalad sinaan iyo xorriyad siyaasadeed mid hadal iyo mid dhaqaalaba aminow bal dhibaatadii kusoo gaadhay oo kooban iyo beenta xad iyo dacaayadda ay kaa sheegeen waynu wada ognahay bal qofka aad tahay adigu iyo faamiligu insha allahu tacaala bal nooga mataqaana dadka la wadaag iyadoo kooban horta magacayga waxaa la yidhahdaa samatar amiin bade aadan ducale waxaan ku dhashay ku barbaaray magaalada jigjiga waxaan hoose dhexe ku dhammaystay magaalada jigjiga dugsigayga sare iyo collegekaygana waxaan ku dhammaystay waddankani maraykanka waxaan maraykan joogaa muddo 7-10 sannaa muddo 10 sannaana wax ka barnay waxaan runtii xaqiiqa ah oo marka hore aan inaa idin sheego oon aad iyo aad mar walbaba markaan khudbado soo jeedinayo dadkuna ay wada yaqaanaan dadkii bilaabay halgankii ee lala galay nabadiidka ka soo hooyay guulo dowladda garab istaagay midig u noqday aad baan uga xumahay in mataqaanaa maanta anigoo sidaa ku caanbaxay inay haddana maanta iga dhigaan xagga hadduu ka soo jeestay dhibaato ku samay markaan la hadlay arkay daraasaad sameeyey aqoon ii korodhay tacadiga waddanka ka jira dhibka ka jira ayaa waxaa igu dhacday aragti ka duwan tii hore aragtidaasoo ah inaan bal horta raadiyo xuquuqda shacabkan ka maqan kow ay ka tahay xorriyadda inuu qofku xor u yahay inuu wuxuu doono uu yidhaahdo waan doonayaa
inuu wuxuu aan diiday yidhaahdo waan diidaya. Qoraallo maqaallo ayaan ka qoray, dhib fara badan baa iga soo gaaray, ilaa wasiiro deegaanka ka mid ah intay soo wacaan ay yidhaahdaan ka noqo hawshaada. iyagoo hanjabaad iga dhigay waxyaaba badan. Kadib waxaa dhacday in ay iyo aflagaa deegaan aniga aabbahayana aad u jeclahay isu kaayo diraan. Jawaab waxaa taa ka bixiyey dhammaan shacabkii, dhammaan shacabkii waa ka bixiyey, anu ka jawaabi maayo. Laakiin aabbahay wuxuu ka mid ahaa dadka dowladda ilaa iyo tan iyo dhargidii xubin adag oo dhargeebu ahaa, reer wasiir beeraha buu soo maray, wuxuu ka mid ahaa dadkii dhidibada u aasay xisbigan hadda deegaanka maamulka haya, dadkii abuuray ahd wuxuu ka mid ahaa dadkii markaa leegada ku socday. Anyways, taasi jawaab hadda ugu filan tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan u bayaamiyo inay iska been abuur tahay hal meel baan dadka uga soo qabanaya ayna ka fiirin. Markay cajalada soo dhigayeen, hooyaday waxay yidhaahdeen waa 40 shinjir, aabbahay waxay 10 shinjir, anigana waxay igu tilmaameen 34 jir, waayo 17 sano inagoo aaban kasoo tegay. Waa sida ay sheegeen soma, anigana 17 sano 18 sano halkan aan joogaa, waa sida ay sheegeen soma. Marka hadday run tahay oo uu doktor yahay, sheekada inuu iska soo saxaa fiicnayd. Hooyaday maaligoo 10 jir ay dhashay iyadoo leega waaweyn yahay. Marka halkaas iyada ayaan u bayaaminayaa dadka, marka dhakhtarka ninkii sheegan jiray oo xisaabta dib u noqo nimanka. Ilmahay nimanka waynu naqaanaa, creative ma ayadoodu xataa isma qabato. Waxa weye hadduu qofku u fiirsado xataa waxaan logic ahayn bay dadka ku caayaan. Marka taa waa waxay dadku wada ogyihiin. Markay ku caynayaan xataa dad farsamo badan ama maskax badan oo wax la qaadan karo, qofka kuma caayaan. Waxaan macquul ahayn ama aan dhici karin saas oo kale xisaab ama haddii laysu keeyay aan noqonaynin bay dadka ku caayaan. Marka taa waa farsamo xumida dhinac walbaba, maamulka oo dhanba maha ay tamaan ama waxbaan qabanayna hajir ahaan. Waa farsamo xumi oo meesha taala iyo aragti gaabni iyo aqoon la-aan iyo cadeyn u tahay. Oo xataa caydi ay mataqaana kuman oo laga qaadan karaa ama suuq geyn karaan kuma caayaan. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo haddaan ka gudubno aflagaadadooda, waa barnaamijka cabdirasaaqna uu ka hadlay, waa caburinta iyo xaqaad sheegaysa rabaan inay kaa hor istaagaan. Insha allah kumana aysan guulaysanin, kumanaa kalaa kugu dayatay. Markii anigii caynayeenna kumaan u guulaysan, xaaladdu way kasii dartay, kumanaa kalaa bilowday. Shirka Minneapolis ka dhacaya 27-ka Soomaalida dhulka ku nool oo dhan ay ku midaysan tahay, kasoo jeeda asalkeedii 27-ka dhacaya, dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqi lahayd inay qayb ka qaataan oo abaabulkiisa iyo meel walbana ay shir ku qabtaan? Bal arrinta ayadaa bal ka hadal iyo baaqaaga inaan ku siyaaraa muhiimadaa. Waad mahadsan tahay. Anigoo arrintaada iyo jawaabteeda ka bixinaya, baan rabaa intii horena inaan kusii darsado jawaabteedana waan bixinaya. Horta Cabdirashiid Cali Shucaacow, adiga garyaqaan wiilka kusoo gala, aniga niman fara badan oo hadda inaga madiid kusoo biiray 100,000 qof, caawadan waxaad arki doontaa 27 cajaladoodo ka duwan oo dadkayna lamidka ay kasoo bixi doonaan. Aniga samatara kow, markaan kusoo biirayey aan arrinkan kusoo biirayey baan kaaga sheekeynay anigoo dowladda taageera, baan waxaan arkay in inta la isku keenay dadkeennii sharafta lahaa fagaare lasoo fadhiisiiyey, la yidhi xoolaha ayaan fulnaa. Kow, waa markii igu horreysa oon dhahay arrinkan caqli gal maah. Markaasaan dib u gurasho sameeyey. Waxaa ku xigtay gabadh aan aad u jeclahay walaalshay ah, runtii sharaf dadkeenna ku leh, in inta TV-ga laga caayay haddana la faga xumeeyey oo si xun loo caayay, loo bahdilay. Waa markii labaad oon aad u qaatay haddana qoriga. Markii saddexaad waxay ahayd waa markii salaadiintii inta la yidhi guryay ka qaateen dadka la xidxidhay. Markii afraad waxay ahayd markii haddana salaadiintii kale inta dumarkoodii laga qaatay la xidhay la guursaday. Markii afraad shanaad waxay ahayd markii salaadiintanada lasoo fadhiisiiyey magaalada Jigjiga ee la yidhi wiilashiina caaya.
markii shanaad this I said enough is enough sidaasuna horta ku bilaabnay dhibkan weyn ee ka jira ee meeshan iyo haddaan kadib wax ka qoray waxaan wax ka qoray deegaanka horta siduu yahay sagaalka guddiga ugu sarreysa deegaanka matasha inay qoys yar ka soo jeedaan dadka u tacliim hadda way sii socotaa way isbeddeshay maanta waxaan rabaa life baan soo geli doonaa inaan dadka u sheego magaalada jigjiga waxay ku qabteen shir kuwa guddiga fulinta isku tilmaama ee buulli qaran waxay yidhaahdeen dhegaystani mayo waxay yidhaahdeen airborka garadwiilwaal waxaa loo beddelayaa magiciisa maxamed saleebaan tubeec international airport fiiri u fiirsada dadka wada degan magaalada jigjiga ee walaalaha ah ee weligood deganaan jiray baan hadda inay isku dhex daraan halkaa waa ka gudbaynaa arrinkan shirka shirweynihii ugu horreeyey dulmidiidka ee la qabto een annagu abaabulka ka ahayn aniga iyo dhallinyar fara badani wuxuu tusay dhurbaaxo kulul ku noqday madaxweynaha buulli qaran iyo kooxdiisa markaa shirweyne kalean haddana iclaaminay shirweynahaasi markaa hore annaga waxaana lagu tilmaamay kii hore ee aan dhignay inaan reer hebel nahay waa ka gudubnay reer hebel hadda maanta dulmidiid cadaaladoon iyo isbedeldoon baa miiska soo wada fadhiistay shirweyne bishan hadda aanu ku jirnay january 28-keeda magaalada minneapolis buu ka qabsoomay waxaan shirkaa dhahayaa oon odhan leeyahay dadkiina si fiican ii dhegaysta dadka aniga aadka ii taageera weliba iyo dadkaani taageerino iyo ummadda islaamkow iyo dadka reer idis ayo si fiican ii dhegaysta shirkaasi waxaan odhan karaa inuu yahay shir muhiima make it or break kii aynu ku guulaysan nahay inuu yahay kii aynu buulli qaran iskaga qaadi gal lahayn weeye shirkaa in laga soo qayb galo waa muhiim ha u qaadanina dhayal dhayal wara gabadhaha xataa dulmidiidkow diidan in annaga sidiinoo kale naloo cacaayo qamaaro soo xidha imaada haddaad doontaan qamaaro soo xidha imaada shirkaasi ha laysugu yimaado fadlan intaasaan leeyahay arrimaha kale ee aniga iyo mataqaanaa dowladda deegaanka aan isku dagaalnay waxaa ka mid a kow qurba joogta oo idil horta waxa weeye in wuxuu rabaa sida uu ugu taliyo jigjiga iyo deegaankii inuu qurba joogta dad isaga ay isugu mataqaanaa dhow yihiin inuu gacanta u dhiibo taasina waa ka diidnay mar hore marka shirar kale qaqabsan doonaan iyagoo kuwii adeegsanaya shirarkaasina waxaan in odhan lahaa dad yahoon waxba ha u bixina waa jahwareerintoodii kale waa mataqaanaa magaalada jigjigu maanta joogay waxaa laga soo eriyey maqale maqale waxaa lagu yidhi dad isku duban baa joogee dadkaaga orod intaa isku duubna u doonto annaga dib noogu soo noqo ninkaasi waxaa jira dadyo hadda ay mataqaanaa rabaan inay dadka isku isticmaalaan dagaalo iyo hub isugu dhiibaan ummaddii jahwareer kale ay geliyaan ha ka yeelin ninkaasi waa nin dhintay nin dhintayna lalama negotiate gareeyo you never negotiate with a terrorist ama nin dhintay soo hala negotiate gareenina ku ciyaar hadda suu dadka ugu ciyaari jiray waka cabdirashiido go ahead aada iyo aad baad umaadsan tahay hadal qiimo badan baa tiri arrinta uu sameeyey jigjiga uu rabo beelaha inuu isku diro waxaan soo qoray wiika hor baan u maray ayaa ka badan baan rumaysan laakiin shalay ilaa xalay aad baa la isu fadlan hay soo wicin mar dambe marka inta aan lifeka ku jira haysoo wicin waxaweeye marka arrinta iyada ah waa khatar soo wajahan wiiggii horaan soo qoray markii uu go-aanka gaaraya ama uu ku amrayay baan ogaa beelaha soomaaliyeed oo dhan buraba inuu iska horkeeno raase laga soo bilaabo ilaa jigjige iyo shiniile ilaa iyo mataqaanaa shilaabo oo beel walba uu leeyahay reer hebel baa degmo idinku haysta marka waa dictatorada lagu yaqaanaa ama keliyitaliyaasha marka waqtigooda uu sii dhammaanayo beelaha isku diraa marka waa wax dhaqan soo jiray oo weligeed baa isticmaalaan marka hadduu u bixiyo maxamed saleebaan lagama xumo
هدي عيد كلا بحيانا عيدنا دجال قصة ما ينمس وين لو قال خيانة ووطا بيروه إن استقالان مرك هدي يا محمد سلمان من يربط كم قال عيسو بحيانا وفي عنك هاي فنان سماريات بوها أو بحيان وين اللي يراها ولا قد دجالان واسد وخبائن لا قد دجال ما ولا استقالان ما رعنا معنا مكينية بريت ولا مرك لا قاضي ما يعي ومضى ربطا إيه ما يعي سورة يربط كل مسوع إلنيا مرك أحد بس ما تروح كذا ما هدي شرق لواتن كواندين مانيا منيا بالنسبة لكسو الدقية شركة أنا وان كقيب قلي هدي له إياه نقلالا لوضع بلوت ودوات كمرايكن كفرد ما نبا شركة وانا سي شركة كالكدا وقبانا إيسا معانا نوما سمين إيان عوي خضر عبد إسماعيل هدو حيث وحطر إيان ويدعوون إيو أذيكي لبا أذي ردي ساحرا فيصل لنا عدد يا توسنا حرا وأذيركي marka khabar dheeraha duu cid wax taray adeegii jalwaadina ka soo daayay inta aan baa ku filan ee wada tashiga iyo cida xabashada uu ka qabanayo ma fahmi karo marka waxa weey su'aashu waxa weey khabar waa taa cid wax taraysi adeerka Faisal dhanaxade xabsi ka soo daa ee jalwaadina 10 sano ku jira iyo adeerka kale baligubada laga soo qabsaday waa inta aan su'aashisu aad baa u mahadsan tahay dad kale oo dhalinyaro kale aan ka qayb gelinaya oo qaali ah oo dulmijiida marka aad iyo aad baan samaynayaa kugu mahadcelinayaa insha Allah ta'ala barnaamij discussion oo dhalinyarada ah ayaa qaban doona marka miniya plus imaado oo dood ah oo dhalinyarada oo dhan ay ka wada qayb gali doono hadii la yiraahdo waad mahadsan tahay Cabdirashiid Cali Shucaa guul iyo gobnimo wax ku dambeeya inaan dadka u sheego niman yahoon kaca dareenkiina u kaca dadkiina u kaca shacabkiina u kaca cid ma haystaan idinka unba maalinkii hadii aad heshaan 10 qof oo live soo wada gali kara oo dawladan waxa ay sameeyneyso dawladiyan oran burcadan waxa ay sameeyneyso please in aw baqan naftaada meel aad u xurriyad jooga oo wada nabadgelyo jooga hadaad baqato hooyada iyo aabahaaga wadankii jooga maxaad malaynaysaa fadlan ka dhidhiya ka kaca raadiya حق هي حقوق للشعب كاس كما قال واد ما سوق وانا رضوان او نينا ادو دال بدن او قراله بدن سميا رضوان علي مركا سو رضوان كلامه ملينيا وا غور با ملينيا هي رجي دو مركا ويلا بحان رضوان قف كلام قال دي وحات سميسا سيارة يدو كل شيء تلفون كمرك تسوق قبل إنسان سيدا هوا قبصنينا سيدا كده يا فضلا سيدا كده هديك الخط قوات كبا حيسان سيدا كده يا هدي لهيرة دول جرب نقول العلي مرك رضوان ويكب حضان أم العلي يا رضوان تمام بس هو قوانيا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم سلام يا جمال ولي. جمال ولي. عدمو ده تمام أسيقنا إنو خطكي كهاللعبي يا رضوان علي. وأنا يا حسين حسن قبلها انت على الله هنا سو اي سوق بصدام لكن مع الأسف
way systemkii baa ka yar halaabaan umalaynaya marka waan ka xumahay. Telefoonka waa la idinku soo celinayaa, haddii aydan saa u qabanin igalama qayb qaadan kartaan programka aan ku jiro. Marka telefoonka sidan ha u qabanina. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh. Wax yaraa laga raal noqdo waayo hurdaan isku diyaariya dhammaan asxaabta waa idin salaamayaa. Aad iyo aad baan ku salaaminaa. Laguma arko walaal. Hurdaan isku diyaariyey? Haye. Hadda saa ma ku hadli kara barnaamij mooga banaanta mise waa qasab inaan soo fariisto? Waa hadli kartaa mar haddaad soo gashay oo dee madowga jeclaatay waa okay. Inkastoo jeclaan lahaa in lagu arko meesha maadaama double screen uu yahay. Haa wallahi saas oo fiirinaya hadalka dhib ma laha. Kelmadaada fikirkaaga ka dhiibo marka insha allahu tacaala dadka kale inuu gudbeyna waqtigiina wuuba dhammaaday. Saacaddii aan ugu talagalay way sii socotaa marka fikirkaaga soo koobaysa iyo dardaaranka. Okay, wallahi sidaad dardaaranka iyo fikirkan aan soo jeedinaya waxa weeye horta waad soo qabatay barnaamijkan wuxuu u bannaan yahay dhammaan wax idinka iyo wax mucaarad iyo wax muxaafid iyo soomaalida kalaba saan filayo maadaama ay social media meeshu tahay. Okay, marka ridwaan ahaan anigu waxaan ahay qaybta kale DDSI waxaana leeyahay dhallinyarta dhammaan waxbaad isku dhex wadaan dhammaantiin ma garatay ma xumidiin oo maadaama aada social media imanaysaanood tashanaysaan heshiista laakiin waxbaad isku dhex wadaan ma garataan marka. Laakiin dowlad waa la mucaaradi jiray, qof shaqsi waa la diidi jiray, ma garanaysaa? Labada isku dhex wadaan waxa weeye dhallinyarta hadda yarijid waaq baa nahay iyo dadka yarijid waaq baa nahay iyagu gaarkooda dowladda ugu kacay iyo dadkii hore on left ahaa ma garatay. Marka systemka ma fiicna xaqiiqda waxaa jira in runta la iska daboolo. Horta sideedaba inaad meesha aad keentaan oo soo bandhigtaan waa muhiim. Barnaamijku taa kuma saabsanayn inaad akhridaan jeclaa ciwaanka ceebeynta iyo dacaydeynta. Marka qorshaha kale iyo barnaamijka siyaasadda rabto inaad ka hadasho hadda maynaan ka hadlayn. Waxaan ka hadlayna cadaadiska dadka xoriyatul qowlka lagala dagaalamayo ee la rabo in mataqaana la aamusiyo ee ehelkooda laga soo duubayo cajaladaha afligaadada iyo caraatanka ah. Marka arrinta aad useed u aragtaa dabarta anugu waxaan u arkaa waxaan la heba anigu xoriyad qowlka aad raadinaysaan oo ka maqan dowlad deegaanka ma garanaya anigu ma garateen. Waad mahadsantaha, ma jecli inaan platform ku siiyo maadaama aad ogeyn arrinta ayadaa.
وان كحو ما هاي وقت ينولا ما إن شاء الله تعالى وحد مدائم بدنا إذا كمدة إن يسافه من نظام كان له قبضة مركا عاد بعد ما ستين بريتو له وسوقريا خالد بدو بيسوقريا بريتو له وان إن الله يسوق على الغيا وا وحن قرال كسو سمين دونا شركة قديقة fulinta oo nala fogaa socda magaalada Stockholm Sweden ee wixii xaqiiqa gudiga halka shirka ka soo baxay ee go'aamada public la soo dhigay iyo wixii aan public la soo dhiginba ee wefti Kenya ka socda oo jooga magaalada Stockholm oo hoggaaminayaan wasiirka hore Kaasandiga Senator Yusuf Haji ee MP ga magaalada Nairobi laga soo doortay Yusuf Hassan iyo governor-ka magaalada Garissa Ali Bunow Qorane iyo safiirka Kenya oo gudiga fulinta jabhada oo nala kulmay waxay ku wada hadleen hawshaalkay marayso ayaa soo qoraya faalayar baan ka bixin doonaa kadib waxaan isku dayi doonaa insha allahu tacaala barnaamij dood ah oo dad aqoonyahaniina iyo dadka jabhada inaan isu keeno ma ballan qaadi karo berito leh galabtii hadday suurtagal tahay haddii aana suurtagal ahayna talaadada ama weynka gudihiisa arrinta ayada ah iyo siday aragtiyada kala duwan loo leeyahay waa muhiim waxa jira in dhibaato keenayn siyaasada dadku inay ka wada hadlaan dadka dantoodu meesha ay ku jirto in loo sheego wacyigelinta ay ka mid tahay qofku Soomaalidu waxay ku maamadaa markii war la helo ama xog la helo rasmi ah ayaa laga doodi karaa ama laga faalloon karaa kutir kuteen in laga faaloodo ama waa la yiri iyo waytiri waa laga fiican yahay waxyaalaha ina ciidana ii xilsaarnin in aanu isu xilsaaro waxay tahay waxa xaqiiqda ah ee mar walba jira ee hoos loo yiraaho inaan kor u yiraaho haddii aysan danta dadweynaha ayna ka hor imaanayn ama danta guud ayna halis ku ahayn ay wax badan oo waxaa jira hoos loo yiraaho oo kor loo oranin loo oran laakiin dadku inay ogaadaan ay muhiim tahay dadkana shacabkana aan gaas dhowro laga soo qaadin wax ma garataa laakiin wacyigooda siyaasiga kor loo qaado ay xaaladda mar walba meesha maraysa la socdaan urur kasta ama dowlad kasta oo siyaasad ahaan u matasha ay mataqaanaa ay xaaladda dhabta ay jirta ay ogaadaan aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa mar labaad wadnaagsantihiin dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu